waa hagaag fiisaha aad wada raadinayseen ee in badan dadka i weydiinayaan ayaan maanta idiin wadaa. Waa fiisahe, waa fiisa Shanghai. Fiisahan ayaan idiin wadaaye maanta ila joog oo hee ha iga seexan. Haddii aad igu cusub tahayna follow ii soo saar, sidoo kalena YouTube-kayga soo booqo oo subscribe soo saar. Ila joog, soo bax aynu isla daabannay fiisaha Shanghai. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaarta in badan waxaa i weydiiseen Shanghai visa. Shanghai visa dad badan ayaa i weydiinayay inaan ka soo hadlo oo codsiyo badan ayaa yimid. So insha Allah maanta waan ka hadlaynaa arrinkaasi bacdama codsiyadii ay bateen. Shanghai visa haddii aadan garanaynin waa visa maaragtay inka badan 26 waddan lagu tigi karo oo booqasho ahaan aad ku tigi kartid ilaa iyo 9 maalmoodna aad joogi kartid waddamadaasi Yurub ka mid ah. Marka fiisahaasi weeyaan waxaad u baahan tahay marka fiisahan inaad apply garayso qodobo badan inaad ogaatid. So waan faahfaahinayaa waqtigana uu yar yahay waan ogahay, hase yeeshee maadaama barnaamijka uu aad u badan yahay inaan soo koobo ayaan isku dayayaa. Waxaan ku leeyahay haddaad shaaciye one show Facebook anaga daawanayso aad ku cusub tahay bejkan, fadlan follow saar, like saar. Waxaan halkan kaga hadalnaa arrimaha immigrationka, arrimaha qaxootiga, DV lottery-ga, Canada scholarship-yada iyo visa-sha ayaan kaga hadalnaa. Dadkana sidoo kale su'aalahooda ayaan uga jawaabnaa, counseling-na dadku u sameynaa insha Allah. Marka soo dhawow ha ka maqnaani. Number 1, waxaad u baahan tahay inaad ogaato nooca fiisaha u baahan tahay. Number 2, waxaad u baahan tahay inaad ogaato halka aad ka apply gareynaysid. Waxa kale u baahan tahay inaad ballan aad qabsato kadibna aad buuxiso applicationka. Marala marka applicationka aad buuxisid, diyaarso dhammaan wixii markaa lagaa rabay dokumentiyada. Interview ayaa lagu ballaminayaa maalinta interviewgaaga xaadir si applicationka processkiisa u dhammaado. Saas intaasaa horta ugu waaweyn. Hase yeeshee lambar kow faahfaahinteedii ayaan galayaa oo ah ogow fiisa aad u baahan tahay. Okay, because haddii aadan ogeyn fiisa u baahan tahay ma apply gareyn kartid, waxna ma samayn kartid. So haddii aad u baahan tahay fiiso oo dalxiis ah, fiisa dalxiis ayaa jaranaysaa. Haddii aad u baahan tahay mid oo maaragtay transit ah, mid transit ayaa jaranaysaa. Haddii aad u baahan tahay mid aad ku booqanayso walaalo iyo asxaab iyo family, midaas ayaa jaranaysaa. Haddii ay tahay caafimaad ama business sida oo kale, waa maaragtay targetkaaga wuxuu noqonayaa midda aad u baahan tahay. Su'aasha labaad, waxaad u baahan tahay in aad ogaato meesha aad ka apply gareynayso. So waa in aad ka apply gareysid safaaradoodii ama in aad ka apply gareyso online-ka visa center-ka. Okay, buuxi codsiga, wateeda su'aal saddexaad aan iraahde codsiga waa inaad buuxisid. Application-ka la buuxinayo qaybta hoosaan soo dhigayaa, halkaasi ka eega insha Allah. Midda kale, diyaarso dokumentiyadaadii. Dhammaan dokumentiyada u baahan tahay inaad diyaarsatid weeyaan. Haddii aad dokumentiyadaasi aadan haysanin, hawsha ma wadi kartid. Maxaa u baahan tahay? Application-ki ayaa u baahan tahay. Number 1, passport oo shaqeynaya oo aan dhicin ayaa u baahan tahay. 2, sabir ayaa u baahan tahay adiga ah. Waxa u baahan tahay insurance oo maaragtay travel insurance-ga la yiraahdo oo socdaalka ah, caymis
Yes, insurance caymis laga wada soo. Sorry, haddaan soo xasuustay. So, insurance-ga ama caymis oo dhanka socdaalka ah inaad iibsatid weeyaan. Haddii ma aragtay proof of financial waa lagaaga baahan yahay dhaqaale inaad caddaysid. Xaadiritaanka interview-ga. Waxaad u baahan tahay inaad xaadirtid interview-ga. So, dadka waxay marmar wadahaan African promise always broken Allah. So, ma rabno inay saas dhacdo. Waxa lagaaga baahan yahay waqtiga saxda ah ee lagu balamiyay ka hor 15 minute inaad meesha joogtid. Caalamka saas ayaa loo dhaqmaa. Tusaale ahaan, saddexda galabnimo ayaa lagu balamiyay. Waa inaad meesha joogtid 2:45 markay tahayba aad meesha xaadir ku tahay waaye. Ee ma aragtay 3 shab albaabka ka soo gelin inaad gudaha ku jirtid ama xaadir ahaatid 2:45 waaye, ballan saas waaye. Okay. Intaasi weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi ka kooban ama ku jira programkan oo aan ugu talagalnay inaan idin la wadaagno. Balana qabsanaysaa, waa ambasigooda tagaysaa, safaaradoodii balan ayaa qabsanaysaa ama online-koodii ayaad ka samaysanaysaa. Kadibna, okay, marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, waxaan shaaciyo aad daldalayso oo u fahanay, lacagtu waa imisa? Okay, fiisaha lacagta ma badna. Waan ku kala dhigayaa insha Allah. Dadka waaweyn, fiisahoodii waa $96 ayaad ku jaranaysaa, fiisaha ayaa la iibiyaa. Caruurta 6 sano ilaa iyo 12 bilood, 12 sano, sorry, 6 sano ilaa iyo 12 sano, dadka u dhexeeya ama caruurta u dhexeysa $48 ayaa laga qaadayaa. So, waa ifahanteen aan filayaa, dadka waaweyn waa $96, caruurta da'doodii ka bilaabata 6 sano jir ilaa iyo 12 jir waxaa laga qaadi doonaa 48 sano. Caruurta 6 sano iyo wixii ka hooseeya wax fiisa oo lacag laga qaadayo ma jirto, fiisahoodii waa free, waa haddii caruur ay ku raacayaan. Okay, haddii marka application-ka aad samaysid oo waxaan dhan oo aad diyaar ka dhigtid, application-ka aad codsato, imisa ma aragtay ayaad sugaysaa in jawaab aad heshid, in lagu diido ama lagu ogolaado, intee jawaab ayaad sugaysaa? Waxaad jawaab sugaysaa 15 ilaa 15 beri ayaad jawaabta sugaysaa, kadibna diidis ama ogolaansho waad helaysaa. Imisa ayaad joogi kartaa waddankaasi ama waddamadaasi? Ilaa 26 waddan ayaad booqan kartaa haddaad Shanghai visa aad hesho. Okay, ilaa iyo 19 cisho ayaa laguugu talagalay inaad waddankaasi ama waddamadaasi aad joogtid. 26 waddan, iskeerti maahaya. Okay, haddii marka wixii aad dhamayso fiisihii, lacagtii iyo wixii ayaad dhiibaysaa. So, ma xuma saan u jeedo programka, hase yeeshee waxaa mar walba maaragtay la iska rabaa lacagta pocket money-ga la yiraahdo. Pocket money-ga waa muhiim. Haddii pocket money-ga aadan haysanin, waxay noqonaysaa dhibaato. Haddii waddamada kale ee sida Mareykanka iyo waddamo noocyadaas oo kale aad joogtid, waxaa jira waddamo maaragtay aan laga rabin wax fiisa ah oo caadi u tegi karaan ayaa jiro. So, taas waa tip kale sida ula socda. So, intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa information-ka aad codsateen ee Shanghai Workers. Waxaan kaloo arkayay dad badan oo codsanaya arrinta Serbia. Muuqaal ayaan ka soo sameeyay, wuu ku jiraa. Haddii intaa ka sii dheer aad u baahan tihiinna, waxaan idinka codsan lahaa in aad soo sheegtaan, khaasatan meesha la idinka aad rabtaan inaan ka soo hadlo. Intaan dib dambe u kulmi doono, walaalkiina Shaaciye oo idin leh subscribe, follow, like, share, yaa laga iloobin. Wixii su'aalaha qaybta commentiga soo dhiga, halkaas ayaan idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah.